بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلي اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم، والله صومالي ميلة شوكتان بإله سبحانه وتعالى ذكوان ما يلو عدي لبنبك الله كقادو عدي دن لله وفي انت بعنا الله ديقو انت بكتا الله بكسي انت لما تي الله ونحرستو والدين تان الله ونحرستان نغن الله نغدب ونحرستو تلك دينتا دتك يا دولتنا مدبا الله سبحانه وتعالى ينوب بهدي ام وحن مقلي جري نيكي دربان حبي ماشي كنتم الها سولا ربو وحا قالو مقلي جري عياري وا قالين دبه تو ايرلي تو سيلبريت نيكي دنيا بلو با كو دحاي ام اسغا ايو كوخدي سي قوقايينتا اها ايه خرافات كا ايه هيمهم موغا ايو دان دبا قال كو نولا ما أنت وحاكو صباحي وحليابلة صدح بيان أي صباحي بيان كواد وحاكو صباحي قولها سنة تبحين تبنت اللان وقولها يكون دي سيهين سياسيين تا باشا عمر محمود يرين مدك بيان كاسي وحو عمباريي قبي أهام با وحكا بدل كي دستورك إيا دريقة دي اللومري وحاكو تلمامين بوب إيا شرع الدرو إني تعال وحاكروه الشيغين إني الدني دني إنه كسر تاني خلاف سياسات أو صوابي ليج دجال إيه بابا هنتي إيه نفبة أو شن دجال وكان عيبون تلان وحجارو حسين بوساسو جروه إيه قال كايو إنه ليكو دادي وحاي شيئين إنه مقنت هاي موقف كي محكمة الصرع لما كاسي وحاي عمباريين أو قاطعين هوا يراته وحا وكاد ليو iyo wixii la yiri July 25 ba lagu sameeyay dastuurka isbeddel inaa waxba ka jirin bayaanka labaad wax soo saaray simada iyo gudiga 54-ka ah ee Ciise Maxamuud Nugaal nimankaasi waxay sheegay qodob dhowra qodobka koowaad waxay dusha ka saareen waxa la wixii dhibaato ah oo ka dhacay garowe inuu mas'uul ka yahay Saciid Dani waxayna ka rabaan magdhow iyo een wixii uu dhibaatooyinka uu geystay inuu qaanteedii bixiyo een waxay sheegeen doorashada mowqifkooda doorashada January 8 sadex qodob ay ka sheegeen January 8 bay dhacaysa qaab baarlamaaniga uu dhacaysa madaxweynuhu wuxuu rabaa hadda inuu walaaqo walaaq booday baryahan oo dhan waa bayaabana war dadkii maxaa ku dhacay een waan ogaaray Puntland inay san dad dhintay oo hurdo ahayn ay soo noqon doonaan soo laba kaalayn doonaan الباب كي ولا صاحري ما انت على صواف جري شكلي ان ده انت بقال لي ايوه عرورت لغو ما ويلين جري ما انت على صواف جري واي رهدين دورشد واحي كود عيسا سيديد ده واحي كود عيسا قاب بحرلماني سوقو حربي مدعوينا ايو كوحيين كالهور دوران ايا سوو كبق بحرلمان كبقسن بحرلمان كوحدم ده له ايو شكلها سوتي ايو ربينو وحبوه صدح واي رهدين een waxa soo dooranay xildhibaanada ismadii soo xuri jiray ee 66ka iyaguna hawshoodii bay hadda hawl galeen oo toodi waxay bilaabayaan inay iyagu xildhibaanadoodii soo magacaawdaan soo la soo baxaan een ujeedadoodu waxa weey anaga nalo dawladeen maaye een reer sool iyo iyagu haday waxooda magacaawdaan ee ismadii kale een iyaguna waa daba galeen wadada raacayaan sheekadaas marka iyaguna waxay ku khatimeen ambaareen ambaareen dastuurkii ee xildhibaanadii furay oo sababay dhimasho iyo dhaawac iyo hanti burburtay waxa ayna sheegeen inay ahayd xilkasnimo darro iyo magaraysa wax xushnimo inay ahayd nimankaasna intaas yiraahdeen ee hadda korbaan idin sheegay ee riyo makalaaran sheekada ahay aniga wallahi sawal ma jeedin ee sheekada ahadi baa isaga sheegay laakiin saas loo fahmo balse inay midaysan yihiin oo hawshood midaysan tahay oo ay dhaqankood midaysan yihiin taladooda ay midaysan tahay nin shaqaale ah iyo nin shahaadoona yani macna ma leh kuwa meelaha ka hadla macna ma leh laakiin waxa gudigii labada isinay magacaabeen qodobadaasna ayaa soo saaray sheekadaas marka waa sheeko xirantay January 8 haddii la dhaafo oo dani la bedeli waayo ama isaga la dib loo dooran waayo ما اعتراف صنع إنه ملحويني يهي ملحويني كالي وإنه كبدلها أما إستقل للدورته قدب بيان كسد عدوها سو صار مدهي مدهي وحاوكتين إنه الدور شاك خيب قلي درجة اللواد مقلي
xilli baanadana almost iyagii dawladdu ay isla ekaayeen waliba dawladdu iyadoo shaarka tolatay oo iyagu ay horey u qaadiceen last minute inay isbedelaan doorashadii galeen midayay waxay sheegeen wax alla wixii lagu sameeyey dastuurka oo isbedelaa inay sharci darada dacwey geeyeen maxkamadda 14 cisha kahor bay maxkamadda geeyeen maxkamaddana waxay ku eedeeyeen inaysan ilaa iyo hadda cadaaladda marsiin dacwadoodii waxay qaadiceen doorashada caalamka waxay u sheegeen inaan lagu taageerin bulshada reer puntland waxay u sheegeen inaysan in hurdada ka kacaan ee ay ka soo horjeestaan arrinta qadiyadda dastuurka bedelkeeda baan marka dadka rabaa inaan wax yar ka tacliimiyo dadku waxaa laysaga khalday dastuur iyo government policy ama aragti siyaasadeed dowladdu waxay xaq u leedahay aragti siyaasadeed 5 sano iyadoo ay xilka joogtana aragtideedaa lagu shaqaynaya say rabto baa loo shaqaynaya hebel baa halkaa geeyey saasaa loo shaqaynaya xaggaa la aadaya arrintaas dowladdu iyada xaq u leh mana lagu qabsan karo iyadaana ka mas-uula maxaa ku xiga oo ka duwan dastuurka dastuurku waa qalfoofka ay ku taagan tahay dowladnimadu aasaaska iyo tiirarka ay ku taagan tahay wey haddii madaxweynihii yimaadaaba uu intuu iska dhexgalo oo lacag u qaybiyo xildhibaanada ugu horeba ka bedeli karo haddee dastuur lama yidhaahda waxaas idinku waxaa suuraysataan dowladda maraykanka madaxweynuhu inta yimi iyo ra'yigeena dastuurka dastuurka 1800 qodobyadii iga bedela maxaa dhici lahaa dhulkaa dhaqaaqila waxaa reer puntland lagu sameeyey oo ay haddeer ilaa iyo haddeer ka aaminsan yihiin waa waxa noocaas oo kale madaxweynihii maxamed cabdixaashi baa bedelan lahaa allah u naxariistay oo si xilka u joogo caddaa bedelan lahaa allah u naxariistay si xilka u joogo waxaa bedelan lahaa faroole si uu xilka u joogo waxaa bedelan lahaa ninka la yidhaahdo cabdiweli si uu xilka u joogo kan muxuu kaga duwan yahay waa ka wada caqli xun yahay waana ka iimaan la'yahay iyagoo dhan odayaal bay ahaayeen xeerinaya ma garanaysaa dadka iyo badqabkooda xabad buu kan ku raadinayaa dhiig hadday ku daato yaalkeed buu leeyay horey baan idinku sheegay inuu yidhi gacantaydaay ku burburaysaa ama waa laysiinayaa ama waa burburinaya horey baan idinku sheegay waa ka daacan saddexdaas bayaan waxay isku raaceen dastuurka wax ka bedelkiisa inuu khalad yahay cid kastoo sharci yaqaani waxaan ka hadlaya way garanaysaa shacabka iyo qowqaa'iyiinta iyo kuwa baraha bulshada uu xoogaaga u yacsho dan lagama leh qodobka labaad waxaan ka hadlayaa dani iyo khudbadiisa dani waxaa moodaa markuu hadlayo gabar yaroo waa dhaweyd oroday maaragtay oo qaaday qofka ugu gaabiya ee tartamay 100 mitir waa rakon meel baa ku guulaysanay taariikhda meel baan kaga jirnaa xasan baa ku suntan inuu soomaaliya ka dhigay dadka ugu orodka gaaban caalamka gabadhii intay media soo istaagtay indhacday reer mudga waxaa laga maqli jiray waxaan ka maqli jiray maamaha ay samaysteen yiraahdaan indhacday waa ra'salmaal ama waa dhaxal galaa aabbahaba baabad ka dhaxashaa ma ujeeda indhacdayba intay isla soo taagtay jira wax loo orda ma tihiin lugaa ay booday noo murqa ay booday yaa wax loo orda ma tihiin wa dadka ordi jiray oo caalamka oo dhan orodka lagu yaqaanay baa nahay maanagaa rabna qofka ugu gaabiya qofka ugu dheereeyaa rabnahay dani intuu soo istaagay wuxuu yidhi dowladdayda waxay ku suntan tahay sharciga sarreynta sharciga waa gabadhaas warkeedii waa ismaaciil cumar geelle oo dastuurkiisa iyo kulli la waafajiyo da'diisa xataa markay ka weynaato waa la bedelaa dastuurka waxaa la waafajiya madaxweynuhu waa inuusan ka weynayn 60 sano markuu 60 iyo 5 7 saasaa lagu wadaa doorashaa dhacda qof iyo cod la yidhaahdo waa la kambayn garayaa 97 boqolkiiba dani wuxuu raadinaya waa taasoo kale xasan sheekh baa wuxuu yidhi dastuurkaa furaya waxbaan ka bedelaya shaatiba rabaa inuu ka tasho dani wuxuu leeyahay no kama talan karti laakiin anigu waa ka talan kara inta uu idiin sheegayo intelligencigiina ku ciyaaraya reer puntland waa intaa ninkaas weyn oo dadka hortaagan oo 5 dagaal galay dagaalkii 6aadna qarka u saaran wuxuu ku leeyahay sharcigaad sareeya cidna ma jajuubo bal idinku inta dhegaystaan hadalkiisii ninkii lahaa facebookyada caalamkan soo xirxiraya ciddii waxiga sheegta ba wuxuu ku leeyahay waxaan ogolahay ciddii naga fikra duwan inaan dhegaysano dani maaha waa gabadhii oroday oo kale wey waxaa kaloo jira oo aan la yaabay wuxuu yidhi ssc waxaan jeclahay inay danahooda iyo aayahooda ka tashadaan ayna nala midoobaan dib noola midoobaan horaan idinku sheegay wasiirkiisii informationka maxamuud caydiin ayaa si babliga u sheegay isagoo ku eedeynaya xasan sheekh eed uusan lahaynba
بكو يديني حسن الشيخ بابا ربا إنو تشارهو ما ملكو بلاي قار اتايان كنديو واحد شعلاما إنو حسن الشيخ أرين تهربو لكن واحد يدين بيانا لكن إياه خدا عادوا إيسان أقولين حلبان أي مدحوينا اسكوريري ينو هادلينا واد مقليسين ولها بنتو لان بي كمي ديو أركتها سوقبا الدني مكة هاريو خير SSC وقالا نين كاري معها نين SSC ربا إنو إن أي وحقارتو ومامو منغوتو oo marka la hadii la isgarab sanayo lama maamulo iska garab dhisan oo isgarab salaayn noqdaan laakiin wuxuu rabaa inay isaga hoos tagaan oo isagu maamulo wuxuu kala sheegay doorashada waxa rajaynayaa inay January 8th dhacdo baa rajaynayaa dawladdu saasay rajaynaysaa waxa ku khaldan waxba ku qarsoon dadka badankiis ma fahmi karaan war waa mandate aad leedahay oo dastuuriya January 9 madaxweyne ma ahid inta inuu sheego ma rabo kuma darsanayo muddo kordhin ma rabo mana aniga ujeedadaydu ma niyadeena kuma jirto yiri muddo kordhin is lying number 1 2 wuxuu rabaa hadhow inuu dhaho gudiga back oo aad aragteen waxa uu ku sameeyay gudiga back saddexda xildhibaano ka imaan saddexda qof ka imaanay xildhibaanada waxa loo maray waad aragteen ceebti ka dhacdayna waad aragteen xildhibaan baa ku jira xildhibaanka isaga ku darsaday labada kalena kanu siiyey yarka ah oo meesha fadhiyo aan waxba garanayn uu siiyey isaguna isaga soo qortay labadii nin oo guddigii doorashooyinka hore ku jiray ayuu ku dilayay laba nin oo reerahooda oo dhalinyaro ah oo afartankii gaarin oo buuxin karin shuruudihii laga rabay ayuu ku magacaabay inuu magacaaban xaq uma laha waa in dadku ay soo codsadaan CV-ga si qof walba keensadaa loo tartamaa xildhibaanaduna ay kala saaraan saddexda ugu codka badataana ay saa ku gashaa xildhibaanna kuma jiri karo nin dowladda u shaqeeyaa kama mid noqon karo beeg taas ugu rabaa inay tiraahdo oo ku dhawaaqdo doorashadu waxay dhacaysaa 2026 January 8 hadhow yiraahdo aniga rajadaydu waa idiin sheegay saan rabayna waa idiin sheegay hadda nimankaana anigu waa iga madax banaanyihiin saas uu rabaa isagana intaasaan ka waray waa illusion waa nooc waalida ka mid a laakiin waxaan ugu khatimayaa maanta boor makaa kare ayaamaad ku dabaaldegtay beentii iyo khuraafaadkii July 25 ilaa waxaad soo gaartay August 4 laakiin boor makaa karay maanta maanta boor makaa karay bartaadii ma lagugu celiyey runtii ma wajahday tan dambaa daran weliba waxa soo socda baa ka daran oo aan ogahay oo soo socda waraan idin ku sheegay waxbaa soo socda kuwaana ugu horreeyey wax kalaa ka daran waxaa kaloo soo bixi doona isimadii maadaama nugaaleed ay hadleen boqorkii iyo isimadii barina inay hadlaan kuwii sanaag inay hadlaan kuwii mudug inay hadlaan qofkii dee hadalkiisa la waayo oo soo hadli waaya hadda waa nin shaqaystay xirfadla ah shaxaadkiisa qaatay waa ogaan doonaa iyaguna meesha ku dambeeyaan guddoomiyaha maxkamadda iyo maxkamadda guddoonkeeda iyaga kelmadaan ka oranaya waxaa isku milmay baarlamaankii iyo xukuumaddii waxaa kaloo isku milmay guddoomiyihii iyo ku-xigeenkiisii iyo xukuumaddii guddoomiyihii maalin walba wuxuu taaganyahay madaxtooyada sawiraha laga soo qaadaa isagoo ku dhex jira meesha madaxtooyada iyo garyaqaanadu waa inay kala madax banaanyihin waa hay-ada is-ilaaliya qofka adigu aad ku tahay supervisorka oo lagaa rabo inaad waardiyeysid haddaad jeebka ugu dhacdi ka war oday 80 jira godkii illowsan aakhira aan war ka hayn cadaaladdu macno ugu fadhiin buu u egyahay odaygu war ilaahay ka cabso nin weyn baa tahay aakhiraad leedahay ummad baa ku fiirinaysee taariikh baa qormaysee taariikh madow ha ka tegin ha ceebayn caa'iladaada iyo caruurtaada ha ceebayn hadaad caruur leedahay sharaf xuma ha uga tegin ilaahay ka xishood waa in uu guddoomiyuhu ka madax bannaan yahay xukuumadda haddii madaxweynuhu la soo xiriro oo taleefon usoo diro waa inuu ku yidhaahdaa madaxweyne warqad qoraala waxa aad rabtay inaad igala hadashid ku soo dir warqadaasuna waa public isuma imaan karaa isuma imaan karaa bal hadda Joe Biden hadduu u yeerto Supreme Courtiga dalkiisa ninka guddoomiyaha ka madaxweynaha ka ah ee chairmanka ah u yeerto oo Chief Justice-ka u yiraahdo haye waxaas iyo waxaas iyo waxaas aan kaa rabaa oo markaa uu bal maxay noqon lahayd dhulkaa dhaqaaqira yacni maxaa yeelay society bartay sharciga oo yaqaan nidaamka oo ilaashanaya qaanuunkooda iyo dastuurkooda wey innagu waa ka duwanna dhibaata ayna ka haysata aqoontii iyo fahamkii guddoomiyuhu waxay ahayd sababta loo yiri teermkoodu waa lifetime maxkamadda mar haddii la magacaabo lagama qaadi karo inuu dembi galo qofku mooye
لقمة قاعدة كرو واحد لو يروح واحد وين وين سكب قيمة تحتوية دخاله كفلان على السيا كنا ملح بنائه إلى عليانا وحي هذا للسماء بركة شن قدر بني دي شيء كو ورقنا شرع دراء بقدوميه وقري برلمان كلا بتشير سوى أول نقطة لوير كوا الجارجا مركي سوى دي ان تلبشين لبو نتيجة دي دور شوينك سجى لوكين كرما لوكين جون تو ألف بلوكين ما يبي دمعت دور شدي جون تو ألف بكينين وحا وحبال سقى الدنيا سيدا ودني أربو بل سقى الدنيا ولوس تجي الله كنا جون تو ألف بلوكين كرمو كشقي جولاي 31 صدق كي صدق يكوجي بدل بقدومي نمكي غريخانة لها لبها بين بين دفرين أو يرد دتشيا ما الله دفريا بكوز إنه كده بعد جورا بعد دين أو بريء كده بعد جورا ما كان النتيجة دي وهاي هاي نتيجة ده إنه يفافسه كده قدر شوي محكمة دو شغلكم هاي هل كشغل كل هذا وحوي إنه عرقته فيرسه هدي الدعوة كينسته هدي لقى عوضه هدي أي خلط أركان دستورية إني بركة كجوابه محكمة دا قدر كصدي حال إن دستور كيبا إنت الله لقب صدي اللي قلت أنت محكمة دستورية أنا لسان واحد كوش غيسا دستورك دستورك هذا بنتو لا يكوش غيس ما كي هورا ما ميت كي لو راقيبا ما ميت أهل أقون ولي أو أن صل بيغان أو داني مالين والبا أو حكب الدالي دونا ولي بوقف كيبا محكمة دا لباهي أفر دعوين با محكمة دا الله كينسا دي وحكمة دا مدايه ورو كي لمبرتو كقلي دور شد با دعوه كان سدي افر يا 18 شي نغا هيستا الى يهدر نغريقان لو ديبي او دعوتي دغيسيدي لما فورين حالو فروي اوغست فيرست وحا كميدا اود يو سياسيين كوري او يونا دعوه غيستي الى يهدر دعوتي لما دغيسن وحا كميدا دعوتي حل دبانادي سديد اها الى يهدر لما دغيس او كرتراد لوغا ساري دستور برلمان الى يهدر لما دغيسن وحصلنا قدوميه قلبك قدوميه قدوميه مدح تويد تاقيني ومدح تويد كشقية ما الليغال كونسل كقاركة مدح وينها لوير كيسا قاركة أبا مسوى تشيف جاستيس ما مقام كأوليه وذو قران ماي أما وحسيس دي سندرير لما لا ميت قدوه أما مقام كيسو سنقراني وشخصيا بو قدري باتيسيني هاي أما وقف سكة الأولي بعد تيسان حقا دقالها يضونتا يقري الله ميت كدوي تفسير كلا عن ساري كلا عنه ومتشرته أنا أولي وقطرية وعن ليه إلهي كعبس دادك هيربنتو لان عدالة ونخو كدا دني نار تكاحي سن ماهي آخرين دين على قليل ماهي ومدى أسنو عدالة نكورا دخل محكمة دا مواقف تيدي كو آدنا دستور كي لبدلي انتي قضب وحلقة بدلي كل مواقفتي نكو أدري ولا دي كربا ولا دي كسوية تعوين كل جوك يعني ولا جاسوية إن تصوب بلا ميسد تعود دين الله خاضو إن هذا إسكاه يسم وهذا ميس كوسيس قلنا يا لقى الدنيا إنت أصلا أرانا يا وحقو ختمة يا هذا الكلام كوب العربي واللي جدا وحليري جيل دلان قاضي مديرة جيل دلان قاضي ميل فوق متشلو ولا صاهل دربانكي وحد الدنيا ليش كنت من لها baa laga raba isaga laga raba sheekada ay baa cunay sayr xamarka oran jireen ay cunay doorashadii la yaqaanay lifaaqeedii ka soo saar baarlamaanka adaa garashadeeda hadii kale adoo saas u jiitabaya oo waxba aan isku aadin baad ka baxaysaa madaxtooyada oo aan cid ku bedeshaa aysan wali meesha iman baad ka baxaysaa reer buntulan ayaa doorashada qabsanaya ayaa doorashada